ayaa ku soo dhawaaday calaamsiyada media. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay subscribe saar gambeelka farood daawo wararkii ugu dambeeyay mahadsanid. Wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya suldaankii beesha jareer weyne ayaa jubbooyinka lagu dilay kadib markii duqeyn xooggan ay Africom iyo ciidamada danab ee sida gaarka u tababaran ay weerar ku qaadeen duqeyn iyo dhulkaasi kastaba ha ahaatee. Halkaas ayaa waxaa lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale suldaanka beesha jareer weyne ayaa waxa uu ka mid ahaa odayaasha taageersan ururkaasi Al-Shabaab ayaa asigana lagu dilay, ayaa warbixintii ugu dambeysay Africom shaacinaysa. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa shaacisay in laba duqeyn oo laga fuulayay koonfurta Soomaaliya lagu dilay 11 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab aad u sarsareysa, kuwaasi oo qorshahaasi muddo la soo maleegayay. Qoraalka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta hore ay dhacday 9kii bishan aynu ku jirno oo ahayd difaac looga hortegayo weerar ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ay ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab, isla markaasina halkaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Weerarkii duqeyntii hore ee dhacay 9kii bishii Abriil ayaa lagu dilay 10 ka mid ah Al-Shabaab deegaanka Koban oo u dhow Sanguuni ee duleedka Kismaayo, halka weerarka maanta ka dhacay Jilib lagu dilay xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Isku soo wada duuboo 10ka sargaal ee 9kii bishii halkaasi lagu dilay ayaa waxay ahaayeen rag aad caan ugu ahaa isla markaasina saraakiil sarsare oo halkaasi qorshihiisa in muddo ah la maleegayay. Africom ayaa sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay hogaaminayaan weerarada lagu qaaday Al-Shabaab oo dhul cusub looga xureynaya, isla markaasina labada duqeyn ee u dambeysay aanay cidna shacabi wax ku noqon. Taas ayaa Africom xaqiijisay in cidana wax ay ku noqonin oo loola jeedo shacabkii halkaasi deganaay. Dhinaca kale, warbaahinta Al-Shabaab ayaa sheegtay in diyaaradaha daroonka ah ee Mareykanka ay maanta barqadii duleedka deegaanka Kamsuma ku dishay Cabaas Maxamed Xaaji oo ahaa suldaanka beesha jareer weyne ee gobollada Jubbooyinka oo Al-Shabaab aad u taageersanaa, isla markaasina Shabaab ayaa shaacisay. Si kastaba ha ahaatee, Cabaas Maxamed Xaaji oo ahaa suldaanka beesha jareer weyne ee Jubbooyinka ayaa dagaaladaasi lagu dilay ama duqeyntaasi lagu dilay. Si kastaba ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay ama cadeysay in duqeyntaasi halkaasi lagu dilay. Africom waxa ay sheegtay in labadii duqeyn ee aysan waxba shacab ku noqonin tii u dambeysa maanta ayaa lagu dilay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Africom ayaa bilihii dhowa aad u kordhisay weerarada ka dhanka ururka Al-Shabaab, waxaana agaasimay ku xigeenkii howlgallada Army Brig uu sheegay in duqeymaha ameyn xooggan ay ku yeeshay shabakada argagixisada Al-Shabaab, isla markaasina dhexdooda ay iminka isdagaalayaan, isla markaasina khilaaf xooggan uu ku dhex jiro. Africom ayaa 7-dii bishan Abriil shaaca ka qaaday inay xaqiijiyeen in qof ka mid ahi 3 qof oo lagu dilay duqeyn ay Soomaaliya ka fuliyeen 2-dii Abriil oo ahaa Yuusuf Jiis oo ka mid ahaa aas-aasayaashii kooxda Al-Shabaab, isla markaasina agaasimayay weeraro badan oo kooxda ay ka fulisay Soomaaliya iyo dalalka Bariga Afrika qaarkood, ayaa lagu yiri. Si kastaba ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyay jab xooggan soo gaaray, isla markaasina iminka ayaa wararka qaar warbaahinta qaar waxay qoreysay in uu dagaal culus ka dhex socdo ama maantadaanba dagaal culus oo ka dhex socdo ururka Al-Shabaab, isla markaasina ay iska soo horjeedaan qaybo kala duwan ayaa la leeyahay. Si kastaba ahaatee, khilaafka xooggan ee ururka Al-Shabaab ka dhex jira iminka ayaa horey waxaa u soo qoray Nisa, isla markaasina sheegtay in khilaafkooda oo meel sare gaarsiisan yahay, isla markaasina ay u kala baxeen in naftigooda ay islaayaan. Dhinaca kale, hal magaalo oo caabuqa 19 dadka ku dhacay ka badan yihiin dadka aad u fara badan ee wadamada qaar. Cudurka caabuqa 19 ayaa ku sii faafay wadamada caalamka oo dhan, waxaana sii kordhay dadka uu cudurkani haleelay iyo weliba kuwa maalin walba maalin kasta ka dambeeya ku dhimanaya kuna soo kordhaya. Dalka Mareykanka ayaa noqday dalka saameynta ugu badan adduunka oo cudurkani ku yeeshay, waxaana gudaha Mareykanka sii kordhaya dadka uu dhimanaya iyo kuwa soo ridanaysa, isla markaasina maalin kasta ayaa laga yaabaa 40,000 oo qofood inuu soo rito. Magaalada New York oo keliya ayaa noqotay magaalada ugu badan ee ku faafay cudurkani caabuqa 19, waxa ayna magaalada dadka ku nool oo ku dhacay caabuqa 19 ka badan yihiin wadamada caalamka oo dhan ay ku jiraan Spain, Talyaaniga iyo Shiinaha. Tirada uu magaalada New York soo ritay cudurka caabuqa 19 ayaa khamiistii gaartay 159,000, taasi oo ka sara martay dalka Spain oo dadka cudurkani soo ritay oo dhan yahay 153,000 oo qofood, halka Talyaanigana ay tiradaas gaaraysa 143,000. Dalka Shiinaha oo kasoo bilowday caabuqa 19 ayaa waxa uu ku dhacay dad gaaraya 82,000 oo qofood, waxaana magaalada New York ka badan tahay dadka uu haleelay cudurka wadamada uu saameeyay ugu badan oo ku yeeshay cudurkani caabuqa. Mareykanka oo ah dalka ugu badan ee cudurkani ku faafay ayaa laga soo sheegayaa 462,000 in ka badan
kiis halkaasi oo dhimashada ay marayso ku dhawaad 16,500 waxaana laga cabsii qabaa in ay kiiska sii kordho tirada hadda la og yahay ayaa yiri si kastaba ahaatee tiradani ayaa laga yaabaa inay aad u sii badato isla markaasina walwal culus ay ku haysaa madaxda dalkaasi maraykanka caalamka oo dhan ayaa laga soo tabiyey in cudurka caabuqa 19 uu ku dhacay dad ka badan 1.6 milyan oo qof halka tirada dhimashada caalamka ay marayso 95,000 oo qof dadka ugu badan ee dhintay cudurkani ayaa ku nool maraykanka iyo yurub sigasaba ahaatee arrintani ayaa iminka walaac xooggan muujinayso maadaama tirada ay sii socoto dhinaca kale sheikh shibil jaamacadda masjidka waa la iska dhaafi karaa haddii xanuun laga baqayo ayuu yidhi inta badan dalalka caalamka ayaa laga soo saaray amaro lagu xirayo masaajidyada si loo yareeyo faafinta cudurka caabuqa dunida faraba aan ku hayo ee caabuqa 19 laakiin soomaaliya ayaan weli laga xiriirin masaajidada inkastoo cudurkani uu gaaray goor hore ayuu yidhi sigasabaatii sheikhani ayaa su-aalo badan laga weydiiyey in masaajidada la xiri karo islamarkaasina waxyaabaha kale ee dadka ay samaysan karaan maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in dad badan oo soomaali ah ay kasoo horjeesteen xiritaanka masaajidka diini ahaan ay sheegaan in masaajidka la xiri karin magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya oo ka mid ah meelaha ay soomaalida badan ku nool yihiin ayaana xaaladda jimcaha laga dukanin isbuucii afaraad oo xiriir ah iyadoo dhammaan masaajidada aysan jameeco ka soconin ayaa la yidhi inta badan dalalka islaamka waxaa la bedelay aadaankii salaada waxaana dadka lagu boorinayaa in qof waliba oo ku dugdo meesha uu ku sugan yahay ama gurigiisaba laakiin dadka badankooda su-aalaha ay isweydiinayaan ayaa ka mid ahaa in bannaanka tahay in laga tago khudbadda salaada jimcaha ee waajibka tahay sheikh maxamuud maxamed shibil oo ka mid ah culimada soomaalida ee ku sugan dalka kenya ayaa BBC da u sheegay in masaajidyada laga hakan karo haddii ay jiraan sababo keeni kara arrintani waxaa la eegayaa ayuu yidhi ma ahan tirada inta jimcaha laga baaqanayo masaajidka waxa ugu muhiimsan waa sababta keenaysa jameecadu waxay wax badan la wadaagtaa jameecooyinka kale waayo waxaa la isu imaanayaa masaajidka waxaa loo imaanayaa waa cibaado iyo kheer in lala yimaado shiikha ayaa sharaxaad waxaa keeni kara in masjidka aanan la aadin sababo badan buu sharciga u baneeyey in laga haro ayuu yidhi jameecada ama jimcaha iyo jameecada sababahaasi waxaa ka mid ah yidhi qofka u xanuunsan yahay ama uu xanuun ka baqayo sidaasi daraaddeed shareecadu nafta ilaalinteeda iyo caafimaadkeeda ayay ka hormarisaa in qofka uu masaajidka iyo jameecada tago waxaa la ogol yahay inuu qofku jimcaha ka haro hadday doonto cid timaadaba ha la waaye inuu ama isaga xanuunsanayo ama uu xanuun ka baqayo ayuu yidhi sheikh shibil dhinaca kale wuxuu sheikh shibil tusaale u soo qaatay habkii uu nebi moxamed sallallahu calayhi wasalam ula dhaqmi jiray dadka qaba cudurada faafa nebigeena sallallahu calayhi wasalam talooyinka uu bixin jiray waxaa ka mid ah inaan la isku darin dad caafimaad qaba iyo dad xanuunsanaya markii uu soo islaamo nin qaba cudurada faafi karaa sida juudaanka ee uu doonaya inuu bayco ballan la galo rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray meeshaada joog halkaaga ayaan bayca ku kala galaynaa ama aan ku ridaynaa bayca mar kale nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu cudurada noocaas oo kale ah uu tusaale ugu soo qaatay juudaanka ku taliyey in la isaga ilaaliyo sida libaaxa la isaga ilaaliyo oo kale intaasoo dhan waxay muujinayaan in jimcada iyo jameecada aysan waajib ku ahayn imaam iyo ma'muum toona haddii ay xanuun naftooda uga baqayaan ayuu yidhi shiikha si kastaba ahaatee sheikh shibil ayaa taariikhda islaamka dib u eegay ayaa soo qaatay xaalado soo maray dadka muslimiinta ah xilli ay faafayeen cudurada halista ah ee sidan oo kale ah wuxuu magacaabay qaar ka mid ah saxaabadii rasuulka sallallahu calayhi wasalam oo noloshooda galaafteen cudurro aad u darnaa waxa uu yidhi cudurada faafa sida daacuunka iyo kuwa la midka ah ee dilaaga ah ee faafa marar badan bay soo dhaceen dhulka sham la dhihi jiray ee falastiin lubnaan iyo suuriya rag badan oo saxaabo ah ayaa ku dhintay oo ay ka mid yihiin abu cubayda mucaad ibnu jabal iyo rag badan oo saxaabo ah ayaa ku baaba'ay dhulkii andalus oo ah spain iyo burtakiiska waxaa dhimashadu gaartay heer sida ay u badan tahay masaajidyadii la tegi waayey oo dadkii ay noqdeen kuwa meydkooda aasidooda oo ku mashquulay iyo kuwa basbeelay wuxuu shiikha intaasi ku daray in dadka muslimiinta ahi ay la mid yihiin bani aadamka kale ee caadiga ah isagoo sheegay in dhiigga muslimka uusan waxba ka duwanayn kan dadka caadiga ah
ayuu yidhi Sheshibil. Si kastaba ahaatee, arrintani ayaa iminka imaanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya arrinteeda ay masaajidada xiri karto, islamarkaasina meel kasta lagu cibaadaysto ay xiri karto, maadaama xaramkii dhammaa ee Sacuudi Carabiya gebi ahaanba halkaasi la hakiyey.